صبيح عبدي oo ka hadlayay munaasabad lagu dahfurayay aaga cashuuraha ka caagan ee Berbera Soon ayaa waxa ugu baaqay labada hoggaamiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland wada tashi degdeg ah si looga gudbo caqabadaha hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliland waxaana madaxweynuhu nacasnimo ku tilmaamay inay saddexda xisbi ka heshiin kari waayaan arrimaha doorashooyinka waxaana u baahanahay Soomaaliland inta isla ogol oo khilaafka dhexdeeda yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guud ka wada shaqeysa taana waxaanu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadi'ga ka heshiina waxaanu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeedu ka heshiyaan khilaafaadka jira waxaanu arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim dalkaana u baahan waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada cid kale eeda lama leh xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashada ay ku heshiyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya nacasnimada ugu badan waxay fuulisaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayay inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo doorashada dib u dhacaysa dhexdeena khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeena waayo qofka la doortay muddo shan sannadood ah haddii uu kursigii banaan waado oo sida xilku martida hel la waado kii kale kursiga si weyn colaad ku qaaday iyo nacayb ka kordhay arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la mucaamilaya waxa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiiday sidaa daraaddeed waxaan halkan doonayaa inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ah inaanu shir degdeg ah soo imaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtiga maxamed faarax cumaade wararka warbaahinta SBC hargeysa